wuxuu yidhi eegay soomaalidu maanta xaalkeedu waa caws dumaa ah oo kale, cawskii waa madoobaada, markaa gaaskoo kaluu noqdaa, wuxuu u baxaa si aan caadi ahayn buu ulule. Soomaaliya situationkeedu siyaasiyan waa caws dumaa ah, inana tariqii baynu noqonaynaa. Haddii la yidhaahdo ayl bay qabsadeen, eegay tiradeenna la eegi mayee ma jeerteen, siyaad barre ayl bay ka qabsadeen. Hadday ceel qabsadeenna waxaa fasirka baxaya markiiba wuxuu yahay halgankii uu gudaha ka bilowday. Horta qoladayadii ceel gashay dad badan baa isweydiiyo, waxay yidhaahdaan 12 nin maxay ka wadeen inay galaan ceel oo calool ah oo bad ku xeeran tahay. Yacni dad badan baa waxay la tahay nooc waali ah markii in maaragtay actionka iyagaasu ahaa, laakiin hadday ka warqabi lahaayeen annagu macno weyn baan uga dan lahayn. Dictatorkii Soomaaliya haystay oo ummadda dhibaateeyey xilligaas wuxuu ku beegnaa Xamed Siyaad Barre, xilligaa wuxuu ku beegnaa xilligii inuu Mingiste la heshiiyo ay soo gaartay jabhadihii dabadda ka dagaalamayo SDF iyo SNM-na ay gabaabsi galay oo la xiray muxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf madaxdii SDF-ta la xiray, SNM-tana markaa xoogeedu markaa shiiqay oo markaa waxay ku heshiiyeen Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xeelmarya waxay ku heshiiyeen mid waluba inuu labada dal jabhadaha midka kale uu ku taageero inuu joojiyo. Dhinacan Soomaaliyana waxaa laga taageeri jiray Tigreega iyo Eritreyaanka iyo Soomaalida oo intaas oo Soomaalida Soomaali Galbeed la oran jiray ama ogaadeen. Marka arintaas intaanay dhicin laakiin jawigeedu soo muuqdo ayaanu tashanay annagoo rag aan badnayn markaa ahayn. Waxaanu nidhi halgankii dabadda waa ka qaboobay, waa la ciifay. Siyaad Barre waxaa muuqatay markaa oo la isku wareysanayo ifafaala ah boqoradan Khaliijka inuu maaragtay waati barnaamijkii carabiyeynta waddanka ana waatuu jiray. Marka xan waxaa arlada ku faaftay, Siyaad Barre wuxuu doonayaa inuu wiilashiisa mid ka mid a u diyaariyo dabadii, asaga dabadii boqor u diyaariyo, waddankuna galo boqortooyaba galo. Welwelkaas waa jiray. Dabadeedna qorshaha waxaa yimid oranaya heshiiskaas iyo jabhadaha hala kala xiro. Annagu marka waxaanu ku fakaray Siyaad Barre intuu uu ku mashquulsan yahay dabadda jabhadihii ahaa laciifintoodii Mingiste Farxadda ay ku heshiinayaan gudaha aynu ku dhufanno. Marka waxaa jirtay khidad kale oo markaas u ahaa muhim aragtida siyaasiga oo Siyaad Barre muhim u ahayd oo ahayd SSDF-ti xagga halganka ka waday oo dadka Puntland ka soo jeeda majority-wooda maaragtay ku abtirsanaysay si hoose haddii laysu sii xantana Siyaad Barre eedda u saarayay saddex jifiyood oo isku jifi ah. War arrintaa shiishka ina saarani saddexdii waa wada dhan yihiine inay halganka gudaha ka wada bilaabeen innagoo sawirka ah samaynayna, bal horta saddexdii aynu ku dhammaanno raggaan aynu hadda actionka ku qaadayno. Siyaad Barre wuxuu oran doonaa ma dhan yihiin markaynu falka samayno, waa dhan yihiin haddii la yidhaahdo walwal badan bay gelinaysaa. Xirsi waxaanu kula ballansanaa isagoo qarruu fadhigiisu ahaa inuu qarxis yimaado annaguna aanu xamar iyo halka garowa noo ahayd barar kulan halka iska wada raacno qarxis ugu tagno. Xirsi wuxuu igu yiri wuxuu ahaa nin runta keliya ku hadla, guri baa qol baa la siiyo degana, marka maalin iyo habeen inuu qolkaa joogo annuna ugu nimaado soo dhaqsano, marka maalinman kadib dhacan wuxuu yidhi halka waa aan ku dhibtooda anaga baa nagu leeyahay meeshaan waxaa iga qabsatay dhib. Maxay tahay dhibto? Gabar yaroo 4 jirih baa waxay igu haysaa biir inta hadba ay timaado awowe, adigu maxaa isu daboolaysaa ba ileedahay awowe, adigu xaggee ka timi ma haddana oranaysaa soo noqonaysaa marka la imaanaysa awowe, adigu magaalada maad joogi jirin goor maad timi? Nafti baa i qabatay biir.
sacan yeelo gabadhaa yar been uma sheegi kara inaan run sheegana ma rabo biyo waxu joobi biyo gabadhii yar waxay ugu kaliftay biyo inaan magaalada tan ka baxo dhunto inaan been u sheegana ma rabo biyo inaan run u sheegana ma rabo soo inaan magaalada ka taga maayo marka nin jecel buu ahaa runta wuxuu oran jiray war arrintaas anigu waana ka fashilayaa runteedaan sheegayay iga leexiyo qof kale ha ma aragtay qof kale ha sameeyo si maaskaraati ah ha yeelo marka sidii baanu rag tiradoodu kooban tahay laakiin reerka wada ah ee maxamuud saleebaanka ayaanu maaragtay gudaha arrinta ku dhufanay marka waanu ka doonnay intaanan gudaha gelin in halganka gudaha loo soo wareejiyo waa muhiim baanu waa isla ogolay laakiin waxaanu doddeer ka galay maxaan ku dooranaynaa ayl maxaan ku dooranaynaa ciidamadii siyaad barre waxay joogaan xadka Itoobiya dogan bay joogaan marka aynu ayl gallo ayl badda ayna ka shishaysa calool baynu galay marka guusha aynu gaari karo ayl markaan gallo hala gorfeeyo xirsi waxaa u muuqatay aniga in barsoona kala dooday inkastoo markaa nin yar ahaa waxaan ku yiri xirsiyow markaynu ayl gallo maxaan ku xijinaynaa xirsi magan ayl markaynu gallo maxaan ku xijinaynaa talaabada xigta ii sheeg wuxuu yiri eegay soomaalidu maanta xaalkeedu waa caws dumaa ah oo kale caws dumaa waxaa la yidhaahdaa markii inta sanadka roob badan doo barwaaqa oo cawsku aad u baxo laba roob oo soo socda iyadoon la daaqin haddana aan roob ku di-in cawskii hore sanadkii hore baxay sanadkii xigay lamana daaqin markuu daayay lama daaqin sanadkii markii jiilaalkiina lama daaqin roobkii soo socday oo la sugayana waa baajiyey cawskii waa madoobaada markaa gaaskoo kaluu noqdaa wuxuu u baxaa si aan caadi ahayn buu olole soomaaliya situationkeedu siyaasiyan waa caws dumaaca inana tariqii baynu noqonaynaa buu yiri haddii la yidhaahdo ayl bay qabsadeen eegay tiradeenna la eegi mayeen ma jeerteen siyaad barre ayl bay ka qabsadeen hadday ayl qabsadeenna waxaa fasirka baxayaa markiiba wuxuu yahay halgankii uu gudaha ka bilowday markaa wuxuu yidhi waa soo gelayaan snm qolada xamara waa kacaysa sidaa darteed tariqii baynu noqonaynaa 13-keenu waa dhimanaynaa laakiin soomaaliya boqortooya inay ku asaasanto baan ka badbaadinaynaa caws dumaaye way hal mar bay isqabsanaysaa halganku cirkuu ku dhigayaa si afweynana waa dhacaya marka wixii haraa ayagoo xora ha tashade taasuu nagu qanciyey aniga dooda adag la horfadhiyey waa aqbalay dhiyooshaan isu diyaariyey marka inaan taraqa anoo adhinto waxaan qabnay ummadda haddii laga kacsho ninkaa dictatorka ah haddaa ku dhimataan ku naar mudan maysaan waa ku jeena gelaysa taasaan qabnay kitaabkii buu u gafay culimmadii buu laayay ummaddii buu cabburiyey magaciisii dagaalka haddaad markaa dhimatid aad isleedahay jannaa ku gelaysaa geesi baa tahay ma baqaysid marka annagoo tiro yar ayaanu ku indha adkayd inaan meeshi gallo marka waxaanu ku beegnay laba sano ku dhowaad baanu diyaargarowga wadnay inaan hawshaa gudaha nooga suuragasho marka ayl waxaanu ku beegnay shalay oo kale ayaa jabuuti waxaa isugu tegey waxaa ku heshiiyey isuguma tegina waxaa ku heshiiyey isku afgartay mangista xayla maryam maxamed saad barre oo isma xasan guweel abtidoon uu markaa gogosha dhigay markii shalo galab oo kale ay shalay oo kale ay heshiiyeen ayaanu saako kale ayl ku dhufanay marka waxaanu qabanay ayl waxaanu galay salaada subax baan dushiisa ku tukanay kumaanu talagelin inaan cid dillo markii horaanu u dirsanay ragna maxamed xaaji aadan baa ayl muddo joogay marka wax walba maxamed baa soo ogaaday soo ilaaleeyey in cidi dhibata ma aanan rabin maxaa askarta marka markii salaadii subax aan ku dultukanay qoraxdiina soo bixin weli oo qabow jiro nin askariya oo waardiye ahaa saldhigga booliska daawad nimankii loo qaybshay meeshaas nin ka mid oo naga mida ayaa qorigii askarigu dharbaaxu ku dhuftay kaga naxshay qorigii baa ka dhacay qorigi buu ka qaatay wariyaa gal qolkan askartii wixii meesha joogjoogay qolkii baan ku xaraynay waxba maanaa yeelin waxaanu magaaladii ka qabannay wixii isgaarsiinaha baanu ka qabannay
intaas subaxnimadii baanu samaynay waxyaalaha cajiib kale aanu la kulanay waxaa ka mid ahaa ummaddiibaa xirsi u khudbeeyey hadhow markii dadkii isu soo baxay oo qoraxdii soo baxday oo adigu hal saac iyo bar laba saac meel ahaa ayuu dadka u khudbeeyey wuxuu yidhi maanta ilaahay dhulkeenna wuxuu ka kor qaaday maanta xisbigii hanti wadaagga oo uu dhaliilayo markaa oo saa ahaado alala dirirka ahaa waxaana maanta curtay kacaan xaq iyo wanaag inoo horseedayo sidaas oo kale dadkii khudbad ka mid tahay buu khudbeeyey waxaa qosol lahaa nin cilmi nafsi oo anthropology buu ahaa xirsi ina hebel hebel baan ahay xirsi baan ahay meeshu ka oran lahaa hooyadiisu sheegtado oo ah reer eyl ah ina hebla iyo heblood baan ahay buu yidhi ninka idin la hadlayaa oo xirsi magan looga yaqaan maxaa warbaahinta xaggeeda waa saciyo dadku waa qosleen aad bay noo taageeren noo soo dhaweeyeen marka waanu ka baxnay magaaladii baanu ka baxnay marka badda yaallay oo kalluumaysi ah taar saarnaa ayaa laash xeebta intay kala carareen nimankii maamulka ka joogay qaar ka mida bay markabkii warka u geeyeen ogaanay in maaragtay siyaad barre warkii gaaray ka soo durugnay oo meel biyale baanu fadhiisannay oo ilbiya ay ka qulqulaan oo magaalada u dhow ka qulqulaan magaalada u dhow baanu fadhiisannay halkaasaa odayaashii noogu yimaaday odayaashii waxaan xasuustaa xirsi oo oday noo ahaa iyo maxamed odayaashii waxaanu kula heshiinay oo lagula heshiiyey xabadda aan iskahor marino xabad nagu soo rida laakiin xabadda aan isdul marina ayaynaan islayn nin la yidhaaha qamaan boos oo fariid ahaa allahu raxmo waa dhinta haddee yaa wuxuu yihi wariyaa war maantooda xabad baa dhacayso ninana ma dhaawacmin suuroobi mayse anigaa meel iskaga dhufanaya xabadda buu yidhi inaanu dagaalanay si aan muxuu ahaa qamaan far buu iska gooyey si muxuu ahaa dawladdu aanay magaalada colaad ugu qaadin oo waad isla heshiisan oo waa isla ogtihiin loo odhan nin cajiib u ahaa waxaana loo sheegay warkii inuu xamar gaaray warka morgan baa hor maqlay maxamed siciid morgan waa soo kacay maxamed siciid baruu hadalkii dhegta ugu sheegay saddexdiiba ma dhan yihiin buu ku yidhi saddexdiiba waa dhan yihiin buu yidhi hadalkaa xirsi baa aniga ii sheegay aftalyaani buu wuxuu ku yidhi buu yidhi hadal aftalyaaniya buu yidhi oo isugu jira habaar iyo waxayan dadku arag baa u muuqda kursigiina waa la ciiray oo waa la dhacay markiiba waa la soo toosay sidii macnaha haqdii uu naxay inuu macnaha miir doorsoon oo kale waxaana loo sheegay garowana ay ka soo baxeen ciidamo nuguna soo socdaan anagu markaa waxaanu wadanaa baasuukiyaalna waa wadanaa miinada antitaagigana waa wadanaa waa la fikiray waa war maxaynu yeelada ciidamada aynu u xabaalaalay miinada ciidamada soo socda miinada aynu u xabaalo baabuurka koowaad markay la qarxdo waa istaagaya aynuna u gallo meeshan miinada ku xabaalayno aynu u gallo intaynuna maay garanayaana intaynu iskala bixinno dhul dheer aynu gallo oo kala durdursannahay miinadu markay ku qaraxdo aynu rasaasta ku furo waa cararaya inta dadkeenna inoo imanayo sidaasaanu nidhi xirsi wuxuu yidhi eegay hadda buu yidhi sidaa tiraahde eh markaynu miinada meesha gelinno ma geel dadka shacabka ahu leeyahay oo fulay bay oo dhalaya miyay ku hor qarxaysaa mise baabuurkii cadowgu watay iyo ciidanku saaraa baa soo hormaraya ku qarxaysaa ma sheegi kartaa saalaya mada meeshana waa meel biyood oo waddada geelashu waa ku aroora haddaba buu yidhi inaynu dadka geelisii dhalayay ka qarxinno waxaa inoo ka magacroon cadowga inaynu ishelo la xabaali maya buu miinada xisi waa diiday waa ku raacnay annagu